halkani waa waaxda horseed oo ka tirsan degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ee gaar ahaan xaafada Sirta Wiif ee ruuhanti dadka ku nool halkan waxa danta iyo daruurtu ay biday in ay xiraan marka la gaaro xilliga magribkii ee gabi ahaanba ee wadada soo gasha ee halkan ee sabab la xiriira in halkan laga hor istaago mootooyinka nooc loo yaqaan bajajta oo la tilmaamay in ay isticmaalaan rag hubaysan kuwaasi oo maalmihii la soo dhaafay dhac baahsan ka waday xaafadan haatan aynu ku sugannahay. Waa wax ku cusub maqalka iyo aragga dadka ku nool Muqdisho in bulsho ku nool xaafad wadooyinkeeda ay u xiraan sababo amni, iyaga oo ka baqdin qaba in burcadda hubaysan oo wadata mootooyinka nooca loo yaqaano bajajta in ay dhibaatooyin u geystaan. Maqribadii marka salaada laga soo baxo ayaa la xiraa wadadan iyadoo dib loo furo salaada subax kadib. Burcadda ayaan iyagu kala soocaynin waayeel, dhalinyaro iyo haween intuba, iyaga oo ka qaadanaya moobeelada iyo agabyada kale ee muhiimka ah oo ay wataan sida laptopyada, mararka qaar jirdil ayay u geystaan iyaga oo ku garaacaya liifka qoreyga. Dadka deegaanka oo la hadlay Shabeelle ayaa u sheegay in dhibaatooyinka dhaca iyo jirdilka ka jira xaafadda ay kala hadleen hay'adaha ay quseeso balse ay ka gaabiyeen, waxaase markii ay ku soo bateen falalka amni darri ay go'aansadeen in si allaala iyo sidii ay kari kareen ay sameeyaan, sida in la xiro wadooyinka jidcadayaasha si ay nafsadooda iyo hantidooda ay u ammaan galaan. Baaq cod dheer ayay u direen dowladda iyaga oo ka codsaday in ay wax ka qabato falalka ka dhanka amniga ee ka jira xaafadan. Meeshaan waxaa ka dhacday dhowr habeen oo soo xiga tuugan qaraabanayaan, in ilmi mobile ka qaadanayaan, in guryihii soo galayaan, waxna qaban aysan jir. Anagu hub maysano, wax kala maysano, marka waxaan door bidnay inaan iska xirno wadooyinka marka habeenkay noqoto si aysan soo gal. Marka tuuga waxaa timid qoryo iyo mas-uuliyiin wata oo mootooyin wato xaafadda soo galayaan, wax loo arkaa ma qaadanayaan. Hadda waxaa dhacday in ciyaal laga qaatay mobiladii, kuwa lacag laga qaatay, kuwa la jirdilay oo lagu garacayo baadka qoriga, wax naga qabanayana aan weynin. Saad awgeed waxaan marka door bidnay, waan ku go'aansaday xaafadaan nahay habeenka marka la gaaro in iska xidhan xaafadaha wadada isugu galaya. Asalaamu calaykum. Tan labaad, xaafadaan dhibka ka jiro aniga dadka xaafadda ku dhashay oo dhalinyarada ka mid ahay, xalay waxaa lagu qaatay mobeel habeen dhacas wiilal xaafadda lagu dhibaateeyey. Xaafadan waa xaafad degmada Yaqshiid aan ku dhalanay, waaxda Horseed, waa waaxda ugu dhaqaalaha badan looga aruuriyo canshuurta, suuqa ku yaala Suqbacaad. Hadda ka hor faamilkeena iyo hooyooyinka xaafadda u dacwooda laanta xilli hore, waana loo sheegay in canshuur ay qaataan la dhaco. Maalmo horaan oo lasoo diray ciidamadana wasugada inay ilaaliyaan, kadibna dibay u baxeen, mana soo laabanin ilaa haddana. Dhiciyaan lagu wadaa ma naqaano wixii na dhacaayo. Dad dariiska ciidanka ku libisanaa maalin walba na dhaco oo ka yimaado xaafadahan hoose oo mootooyin wataan. Waxaana iskaga difaacnana ma haysano ciidana ma nihin, mana la dagaalami karno, laakiin waxaa awoodnay inaan xaafadda xirno, aan dadka maamooyinkaan iyo dadka dhibaataysanna wadada u furno, dadka aan aqoonin aan ka xirno si nafsadeena u difaacno. Yani xaafadda caqabada ka jirto bikoos xalay waa dhacday inaan wadada xirno, taasna waxaan u kaliftay amni darro. Waxaa imaadeen dad oo mobeelada dhacaayo, aniga naftirkayga xataa waan arkay in dhawaan saaray. Marka dee waxaan rabnaa in caqabadaan nagala saaro dowladduna, waxaan ka dalbanaynaa inay yacni xaafadda amni noogala dhigto, bikoos ayaga maamulo meeshaan. Waxay nagu kaliftay inaan guriga ku jirnoona meelba u bixinba, mobeelkayga nin xataa aanan qaadinba, un guriga ku jiro. Waad u jeedaan xaafadeena way xireen, wax mootaana soo ma geli karaan. Dhibaatada halkan aad hadda dareemaysaan ay ka jirto wax kale maaha. Kadib markaa u adkeyso weynay dhaca iyo boobkana lagu hayo oo dad wataan dareeska ciidamada ee isku dayayaan inay guryihii nagu dhaawacaan, nagu dhibaateeyaan oo ciyaalka naga dhibaateeyaan, ee habeenkii maqribka kadib lasoo adeega waayo, ayaa waxay keentay inaan self defense wax liidada aan sameyno oo difaac nafsi aan sameyno inta ay naga soo gaarayaan hay-adaha amniga, annagana isku sii tashano. Saas darteed ayaan wadooyinka seega xirnay. Bacdal maqrib waxaana ka baxnaa bacad salaada subax, intaasina waxaa ugu talagalnay inaan nafteena ugu difaacano. Dad aad u fara badan waaye, xataa aniga wiil aniga dhalaa kamida oo madaxa looga qaraacay bistoolad ee laga qaatay mobeelka, waxaa kamida kuwo kale oo badan oo xaafadda degan, waxaa kamida gabdho yar oo la dhibaateeyey, waxaa kamida ilmo yar oo soo adeega waayey
oo shilimaad yar xataa laga qaatay oo la qaraacay ayaa jiraan. Sidaa daraaddeed waxaa hay-adaha amniga iyo dowladda iyo cid walba ay qusayso aan halkan ugu baaqaynaa in ay nagala qayb qaataan maaragtay sida isku difaacayno. Anaga hub ma haysano, laakiin waxaa isku dayaynaa inaan xaafaddeena difaacanno intaan kari karno nafteena iyo maalkeena aan ku difaacanno. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.